مقالدة هرقيسة تلفيشة كاريال وحاوري سيقارة كسيي سياسي عانكا عبد عسيس محمد صمالي وقهرين وري سياسي صمالي سيي تلفيشة كاريال وحاو هنبليا وقدري مدحوينها يكحيقه كعصوب سمالي لان وحانو عبد عسيس محمد صمالي شعبك سمالي لان وقام بهاد نقاي عودكي اي كتاقيرين حسبقا كلمية دنكا كلاسونتي حلكا iy masuuliyadda fuushay saaxiibkay walaalkay musabbiixii abdi oo ku guuleystay murashaxii madaxweynaha ee qaranka dalka ee doorashadii 13kii November wan hambaliyeenay isagii madaxweyne ku xigeenkaba waxaan leeyahay ee hambaliyo waad guuleysteen codkii dadka badidiisa idinka ku guuleystay ilaahay subxaanahu wa ta'aala masuuliyadda ay xilka haydi fudaydiyo waa masuuliyad waa amaano culus runtii waa dareensan tihiin xoogna waad u sii dareemi doontaan markaad xilka qabataan waa mas-uuliyad iyo ammaano culus ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay ammaanada qofka iyo xilka qofka bini aadamka si guudba u qaado tiyo qofka bini aadamka mar walba ammaanadii diintan islaamka iyo risaaladii u sido oo ammaano ay tahay ayaa xilka sidan oo kale ummad aad u qaadaana isaguna xil culus oo lagugu eegayo oo dhibaatadii sale u yahay waxaan leeyahay aayadda qur-aankayda ilaahay ku yidhi innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha fa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kana daluuman jahuula aayaddaasi waxay tilmaamaysaa mas-uuliyadda iyo xilka culus ee ina nebi aadam si guuda u qaaday ammaano iyo xil samaawaadkii iyo dhulkii iyo buulihii qofka bini aadamka ka awood badan ay qaadi kari waayeen ayuu qofka bini aadamkii qaaday ammaanada culus ayaa tana idin raacday ilaahay xilkaa idin fudaydiyo waxaan idin leeyahay runtii oo walaalkay leeyahay madaxweynaha la doortay madaxweynihii shanaad ee somalilan muuse biixi cabdi hamigaagii iyo rabitaankaagii iyo dadaalkaagii ilaahay wuu kuu dhabeeyey marka koowaad alxamdulilah dhe الحمد لله رب العالمين مرك حيغنا إلهي بري إن إلهي حلكا كوغو أسطرو إن إلهي سبحانه وتعالى كوف فضيديو إن أدنا غطومي داي أمدو كنا سطو ووح بدنا يمدو هيك سنيسة جارسية إلهي هكاردقو أما دحويني عليس بامانتا كفولي كعلوس كي أول بقات سيدي عليس كعلوس ومدير شيء سومال لان ننكو دورتي ننكو عدي ننكو أولي إيان ننكو دوران أو كا أولي أو كا سهورتي إنت بامانتا أدام دحوينا واه inta baynaad raali geliso inta baynaad soo dhaweyso inta baynaad xilka iyo mas-uuliyadda kaa saaran ilaahay dartii u gudataa runtii ku saaran waxaa lagaa rabaa oo runtii ku saaran inaad somalilan oo dhan isku wado somalilan oo dhan isku keento somalilan midayso sa u midaysan tahay aad ka sii shaqayso waxyaabaha maanta qabsoomay aad sii siyaadiso waxa dhiman aad dhammaystirto waxaan ilaahay ka baryayaa in xilka iyo mas-uuliyadda ilaahay kuu fudaydiyo waa ammaano waa xil waa takliif tashriif maahay waa takliif tagliifka ilaahay subxaana wa tacaala ku fudaydiyo si gaara waxaan u hambalyeynayaa dadkii codka siiyey xisbiga kulmiye ee markaan codka ka codsanay eenu weydiisanay eenu u weydiinay murashaxa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen intii ololaha ku jirtay kambeynka ku jirtay ee xisbiga u ololeynaysay gobol walay joogeenba iyo dadkii codkaa bixiyaba iyaguna hambalyo gaara runtii ayay mudan yihiin mudane cabdicasiis maxamed samaale in war kuma seegana tan iyo xalay ilaa saaka waxaa laisla dhex marayay in madaxweynaha cusub aad iskhilaafteen oo weliba sida wararka qaar ay sheegayaan aad hadashay in arrimaha caynkaasi ma jiraan wax lagu qoslo weeye maalintii komishanku uu ku dhawaaqay natiijada goobtii uu ku dhawaaqay baan joognay anigaiyo hogaanka xisbiguba hambalyada halkaasaan ka diray intii dabadeedna wax hadal imaan jeedin runtii waad iska ogtaho runtii saxaafadda iyo dadka dhallinyartiihi kutiri kuteentiiyo beenta iyo dee been abuurka iska badan oo dadkii bini aadamka qofka bini aadamkii haddaanu xishoonayn in lam tastaxi fasnac maashiit wa xadiis rasuulka sala allahu aleyh wala alihi wasaxbi wasalam qofka bini aadamkii haddaanu xishoonayn wax walba u sameeya in lam tastaxi fasnac maashiit haddaanad xishoonayn waxaad doonta samey wey marka qofku inuu wuxuu doono iska yidhaahda dee ceebka weyn runtii ma jirto meel aan ka hadlay oon kala hadlay madaxweynaha runtii ma jirto hambalyada aan u dirayo saasaan ugu dirayaa dadkii hawshan wax kala qabtay baan runtii ka mid ahaa
انت يدي لقبتي انت عودك سيسا ان بدا منا وانا نودو عيننا وانا نحن بليريا صوبان نسكو قبرنا يصوبان مدنبا ماشر هنتي ما تعالو وان تددك ورحمك تشيل كاوي وحان سلم لها ملكي قوشو دلاتي اياد دي قوشو قفنا وكفر حينسا قفنا وكنا حينسا وكقفكي كان حيبا يدور طلو دي قوشي كان حضي هل كاد weerka iyo dagaalka ka bilowday markaas uu malaha xusidi guusha dhalatay walaa ninkaas soo dacaydood wax ka sheeg sheegtaa mala ay kugu badinaysaa isidibaans galkaasuna waxba runtii kama jiraan maanta runtii Soomaaliland waxay taagan tahay marxaladii madaxweynaha la doortay ku kucoday ku cudeyba gacmaha inta la is qabsado wax la qaban laha wixii la qaban laha wixii Soomaaliland u dana taas runtii maanta waajiba warka ku tiri ku teentay wax ka soo qaad male dadkan warka noocaasa baalkan social media huna imika de wax noqday disaster buu noqdo dadka inta badan dadka sida xun u adeegsanaya ayaa runtii badan ayaa aad iyo aad u badan ma wanaagsana qofku de waxaan oran in laga yidhaahdo waxa suu qofku la yidhaahdo ma fiicna runtii oo walaan waxba ka jirin oo wal aniga aan de waxba i yeelin shakhsiyan sababto ah qofku wuxuu yahay un buu yahay marka Cabdicasiis ba Muuse ka hadlay oo de hadaan ka hadlay waniga ka hadlay hambalyeenay taanidiin taas runa laakiin ta qofki u jooga de beeni la sheegaya waa de qofka sheegay un bay xun tahay qofka xalay ama shalay geliyay Facebook-yada war beeni markuu warkan maanta maqlo muxuu oran doona wax laga yaabaa baad inuu jidid iswataay yaani dadku warka beenta ha maqlaan qofanka xishoonay laakiin runtii de qofku aakhiridiisa u tudaa wanaagsan wuxuu oran inuu aad uga filsada wanaagsan waanu barbar taaganahay dadka dhisay baanahay dadkii u ololeeyay baanahay saan ugu ololeeyayna baan iminkana u barbar taaganahay waxaanu ka filaynaa xukuumadda wanaagsan oo tayo leh ilaahay idinka dhiso kooban oo tayo leh u dhiso go'aanka ummadu ay filayso qof go'aanka leh uu noqdo qof yacni sharcigu inuu sarreeyo yacni sidaa yacni la saadaaliyey ee meel walba boorka lagu qoray sharcigu inuu sarreeyo runtii sirriisii sharciga waxyaabaha maanta dadkeena ragaadiyey ee doorka la isku haystay dhibaatooyinka kii wax ka qabanayay inuu runtii noqday ummaddan cadaalad wanaagsan hurs taasaan u rajaynaynaa masle wadani oo kale tahay oo dee jeceshahayd xisbiga kulmiya aad wax ka sheegto si deecad adigu xisbigaasa wax uga sheego way ku furan tahay dhaliisha xisbiga iyo wixii lamidkii markaa runtii taasna waxaan isleeyahay yacni anigu runtii shakhsiyan maan akhriyin laakiin telefoono badan baa ila xalay igu soo dhaco wax layga weydiinaya maxaa kadi waa inay beenta waxba yacni soo hadalkayga iyo meeshaanka wuu yidhi baa yidhi mowtay saxmaha wuu yidhi baa layidhi ba ku tiri ku teenku qofku markuu yidhaa hebel baa waxaa yidhi waa in hadalku yidho dee markaa dee meeshaanka waxba runtii macno weyn ma samaynayso oo waxaynu social media hore uga aragno wax macno weyn runtii samaynaya maaha Battery Koosaar Maxamuud تلفيشك أريال هرقيسة